وهي الكسود وهذا على سيد ميديا قلنا بيا نوع عصب تاع سبسكرايب صار لكم بالك فور ورك يو قدام بيا دقال حقنا وكنا حق راح يحل بان نقول لها بار لبان كوريا شي عيار نيك لو مقعب يحل بان عبد الشريع عيار جعل وما انت ميكروفون كل قدام يا اسلام كان قف حقنا وقيست قدوميها بار لبان كان مرسل اسلام كان ورباه انت كهلا ايا شغي انه هالكاس اللي يقول بحدي ايو يري عبد الشريع جامعه وعدسدي ان ارنتاس لغا سو حال مريا بيك لو اديكسك دونو wax waliba oo suuragal ah hase yeeshee wararkaas ayaa idii hayna daawad iyo qodobbal kale ama isoo lagu beddel rabay ciidamada ka tirsan Turkiga hase yeeshee waa noocee shabaab oo caawo ku dishanay sargaal ah gudaha magaalada Muqdisho xilbanka mayalka adag ee inta badan u janjeela dawladda federaalka Soomaaliya ciyaar jicil oo makarafoonka ayuu iga xiray gudoomiyaha baarlamaanka kadibna wacdi ayuu ii galay hase yeeshee taasi wax socona ma aha xildhibaan cabdishariic ciyaal jecel oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay wixii maanta ka dhacay gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo khudbad uu ka jeediyey kulankii maanta oo keentay in makarafoonka laga xirto xildhibaanka ayaa sheegay inuu aad u dhaliilay ajandaha maanta oo ahaa heshiis aan laga doodi karin oo caalami ah wasiirka waxbarashada oo uu sheegay golaha inuu yahay heshiis ay Soomaaliya ka hartay dunida isagoo dalbaday inaan heshiis aan laga doodi karin waqtiga loogu qaadin baarlamaanka ee isla markaana maanta la dhaafiyo lana gudbiyo ama lana gudagalo ama la gudagalo arrimaha muhiimka ah ee baarlamaanka horyaala cabdishariic ciyaar jecel ayaa sheegay inuu ka hadlay shaqada baarlamaanka iyo inuusan waajibaadkiisa gudoonka inuu waajibaadkiisa gudanaynin isaguna uu soo hadal qaaday hadal qaaday sharciyada doorashada arrimaha amniga iyo howlo badan oo kadibna uu arintan oo kadibna arintii ka carooday gudoomiyaha baarlamaanka oo makarafoonka ka dansaday gudoomiyaha baarlamaanka taasoo ku kaliftay inuu kursigiisii ku laabto laakiin gudoomiyaha baarlamaanka oo aflagaado u geystay oo goobtii wacdi diini ah ka jeediyey kuna tilmaamay istustus anshax darro aan fiicnayn waayo arintaasi maanta waa la igu gafay gudoomiyaha haddii uu iga xalmarin waayo meel kasta ayaan garaaci doonaa markii aan fariistay waxaa hoos ka iri qiil dambe ma harin diintoo lagu qaraabtaahe ayuu yiri xildhibaan cabdishariic ciyaar jecel oo saxaafadda kula hadlay bannaanka kore ee baarlamaanka markii uu kulanka dhammaaday kaasoo saxaafadda bannaanka laga geeyey hase ahaatee gebi ahaantaana loo diiday dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo wada qorsho ah in ay dowladda Eritrea iyo Turkiga ay ku wareejiso amniga isla markaana markii ay baxaan ciidamada AMISOM dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga iyo Eritrea kala xaajoonaysa sidii ay taliyayaal ciidan ugu diri lahayd Soomaaliya iyo qalab lagula dagaalamo Al-Shabaab markii ciidamada AMISOM ka baxaan dalka sanadka 2011-ka ay soo socoto hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya oo danaynaysa inay labadaas dal la wareegaan amniga magaalada qorshahan hadda mid laba geesood ah ayaa u baahan doono ogolaansho looga helo qaramada midoobay oo leh amarka in ciidamada AMISOM si tartiib tartiib ah looga saaro Soomaaliya inta ay ciidamada Soomaaliya awood u yeelanayaan inay la wareegaan guud ahaan amniga dalka Soomaaliya isla markaana xasilooni ku soo celiyaan dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin doolar oo lagu maalgelinayo mashaariicda kaabashada dhaqaalaha sida wadooyinka isbitaalada garoonka diyaaradaha aadan cadde Muqdisho iyo iskuulada halka Eritrea Ethiopia iyo Djibouti iyo Soomaaliya ay dhawaan abuurteen wax loo yaqaano isbahaysiga cusub oo ah iskaashiga kobcinta arrimaha dhaqaalaha iyo amniga ee wadamada Geeska Afrika safiirka Turkiga ee Kenya Axmed Cilmi Miroglo ayaa sheegay inuusan ka warqabin wada tashiga noocan oo kale ah wuxuuna codsaday in arrintan wax laga weydiiyo safaaradda Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sanadkii hore ee soo celisay xiriirkii la lahayd Soomaaliya kadib ku dhawaad 15 sano oo cadaawad kala dhexaysa Soomaaliya markii lagu eedeeyay inay maalgeliso kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya haddii ay qorshahan soo galaan Turkiga iyo Eritrea waxaa noqon karta guul u soo hoyatay Soomaaliya maadaama AMISOM oo kaashanaysa deeqbixiyaasha caalamka ay ku guuldareysteen qorshihii ahaa inay tababaraan 30,000 oo askari oo Soomaali ah ka hor inta aysan dalka ka bixin waxaana kaliya hadda tababareen ama tababar ay siiyeen 10,000 oo kaliya islamarkaasina halka ay u joogaan oo kaliya dhaqaalo inay helaan 30,000 ayaa lagula ballamay laakiin 10,000 oo askari ayay tababareen xilli oo waqtigoodu soo dhow yahay
haddii afrika ku guuldaraysato fikradda ah afrika xaliso dhibaatada soomaaliya uma furno xal aan ahayn inay raadsato turkiga eritriya ama dowladaha kale oo ay rabto, ayuu yidhi cabdiwahaab sheikh cabdisamed oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha afrika. Victor cabdiwahaab ayaa sheegay inay al-shabaab sii wadaan weli inay ciidamada amisom u muujiyaan inay yihiin kuwa gumaystayaal ah oo aan ahayn kuwa dalka u jooga nabad ilaalin, hase ahaatee halkaasina la rabo in halkaasi lagu halaago. dhinaca kale, haddii aan eegno al-shabaab oo war ka soo saartay dil xalay ah cawa ama galabta ay ku geysteen magaalada muqdisho sargaal sare islamarkaana ku faanay, al-shabaab oo war ka soo saartay sargaal ciidan oo maanta lagu dilay magaalada muqdisho, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil maanta xaafadda saybiyaano ee degmada hodan lagu geystay nin la sheegay inuu ka tirsanaa saraakiisha ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano mangarafta ee ay tababareen ciidamada maraykanka. War ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay in rag hubaysan oo kooxdooda ka tirsan inay dileen muuse abuukar axmed nuurow oo al-shabaab tilmaameen inuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan bangaraafta oo ay tababareen ciidamada maraykanka isla markaasina ay gaadgaadayeen. al-shabaab ayaa sheegatay inay sargaalkan ku dileen magaalada muqdisho uu qaabilsanaa sahminta goobaha weerarada habeen dheelmadka ah oo lagu qaadayo deegaanada ay joogaan al-shabaab oo gobolka shabeellada hoose, isla markaasina ay shabaab oo ku ahaa laf dhuun gashay. mujaahidiinta ayaa degmada hodan ku qaarijisay muuse abuukar axmed nuurow oo ka tirsanaa ciidamada bangaraafta wuxuu ahaa cadow ku hogaamin jiray deegaano ka tirsan shabeellaha hoose, ayaa lagu yiri war kooban oo ka soo baxay al-shabaab oo ay ku qoreen bartooda websaytka isla markaasina ay ku faaneen dilka ay u geysteen ninkani. laamaha ammaanka dowladda soomaaliya ayaa ka hadlin dilka al-shabaab ay sheegatay mas-uuliyaddiisa, waxaana dilka imaanaya xilli xalay si kam ah magaalada muqdisho loogu dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka kumandooska isla markaasina turkiga ay soo tababareen oo khibrad aad u weyn ah oo lahaa isla markaasina dagaalkii ugu dambeeyey ee ka xoreeyey owdhigle isla markaasina hogaaminayay ciidamada halkaasi ay shoob ka saareen. sargaalkan la dilay xalay ayaa muhiim u ahaa dowladda soomaaliya, iyadoo taas dhibaatadaas lala tacaalayo ayaa iminka waxaa soo baxaya in muuse abuukar axmed nuurow halkaasina lagu dilay galabta isla markaasina shabaab ay ku faanto. ma aha markii ugu horreysay al-shabaab saraakiisha ciidamada dowladda federaalk soomaaliya si qorshaysan ku dilaan mar kasta ayay sidaan oo kala sameeyaan, hase ahaatee goob kasta iyo wakhti kasta iyo xilli kasta ayay cidday rabaan ku qaarijiyaan. daraad ayay ahayd markii al-shabaab ay qof kasta usoo diraan karfanta lacagta lagu iibinayo, hase ahaatee qof iska socdo ama askari ama dowladda ka tirsan ayaa telefoonka usoo dhacaya, saa hadduu u fiiriyo waa $20 ama $15 isla markaana qoraal uu la socdo ah abti mujaahidiinta ayaa kuusoo dirtay karfantaadii isdiyaari isbuuca dambe waxaa tahay dil, hase ahaatee al-shabaab ayaa maare loo laaya. halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media, fadlan subscribe saaro gobeelka furo oo daaw wararkii ugu dambeeyay xiisa leh.